السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أصحاب تقالي كنا لدينا دعلا وأقول براغوي دله كي أهل ها إن أصحاب تقالي الشيكوين كحسين سمعت الشيكان لما كان يدكو هيا رب الشيكان دين هيي مرحبا من دبال يدكو دقا يدوا تعالي كهلس من دوا كومندي يدكو كومندي حسين سان سادر تدبان يدكو صبر دقا يعطان كومندي إن شكله حكى بلعب مسا تقريبا صدح شكرا عن قف وانا اصحابنا هاي يلا راه محمد علي يلا راه ادريس يا انقا كنت بحن شكرا عن شيخ ما كان دور شو يبشر انا ويا رينو اسكر عنه سسكيو غريبا كنت مركب بس كي دو مركز سان رعنا انا ما دام نقول يراه إسكي يرين ده كده بركس تمر كان راني وحنا تبني إحنا نقول ده شيء يقول وين هو رو لو ترجع لي دور شو كده ده كمارتي وعدين يعني إني شو جه بركه دور شو دي برلمان كي بهد كده بتبعدنا مركان وإيش التغني إيه إن السعودية بقى إن حاجة دمفر دي كهلي دونج عرام دوام marka hore isma dhaasinay biska wal wada saarna si biska loo wada saarnaa ee loo soconay umba wax dhacday ay inantaas xagga dambe ka heysta markii biska lagu caajisay dadku ku wada aamuseen xagga dambe ka heysta danteeni murugtay baan muxaad ku halluuqayaa مركان تلامين لغوا محادوغا مارانتان اسمو سيسكا كوغو عن منيحيو حاسبان داد كودي موسيا هاس تخطر ده الباقادة مرقلوبا قبح لو تلا انان دبر ير asli oo qurux badan oo biyo dahab oo dadkii de ma sha Allah laha ay noqotay markaa inankaas nala fadhiyay ay qalbiga ka garacday meeshi markaan tagnay anagoo iska fadhina qol aniga nala siiyay iska fadhina baynaan soo gashay markay soo gashay markaa makaro ma lama hadal way soo gashay markay soo gashay buu isii waraade حسمي سانيو صدلو هذا الشام تدنا لك تويت ورتو أرهن سان الله الله واتن ورتو ما يقول لك حتيري أنا قفر لني تيري ورهن يا رهن خير رهن خاسي تيري يقول بحق لك نسكب دليا ناني كلو صاحب كيو هو يرى أفدر بايلي دي سكب دليا بحام كاركن نانو ورقا حيران تقدركي عبايد دلولي تيري يبرمان تلحا شو بدك الله يكسر شو سحرت عبايد بيك الوضع كونا قوتي با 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 سا واسو ذاك وينو نحنا عساري قول مرتين نركس قبل سا بدك الله يحرنت بقى كنت بني كبير ونص الله الله غش كانوا تروح كوردي دي بدو بحمرك سو بحر الله وبح مركو بحي أي فرصمو كانوا يقول هذه كورالا جنشلك سيد بالمريا دينا عجبتنا سيد بالمريا دينا عجبتنا سيد بالمريا مركا دوت يستاجي قف سيد حاجة مركو صو فرصة غلو يسبدل سكوا مركو رأي ذو عيدو تش تش عيدي تاي أي مركو سيد صو فرو رقم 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 سعد كيس بدري مركو دينا ويشكو بيجا أي سغلو دقيس تي مركا أي سيد صو فرو شيء أي سن حاجة دوت كسر راقي لا سيد لما قف يشكو بيجا ليش ميرو خامل سميه ها هو الشيل قاعد ما والله مش كل قاعد انصو دنا شكل ذا بلاون ولا يفهم مركي اللي يفهم واحد اسمه مير بالو بالو هبين دبين بروحه يوحى عدني حصل بالو ولا سرعي ولا سيلو صو شكسته بورتي بلت انا كي بقى انت تعالك وحيو بندقتي ساسان خوك تعالي عين كان يا عين كان دا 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 اللي سنة جرودم aad baad qurux badan tahay dixiin baad tahay oo ka helay garan
way ka dhurtay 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 inintii bay isbedeshay indhihii unbaa galaas la ekaaday gabadhiiga unbay noqdeen dhaac kalarkaasi qabato hidhbaabay ka gashay beenki intaasan barooda ayay ku dhufata isna wuu yaawo low dhagaxaynta lagu horrogay uu waxba arku waay wuu dhaha tegin tegin waa laga wada hadlaya hidhaad ku dhufatay ma garatay wuxuu arku waay macalintii wuxuu isleyntii soo miraabis markaasuu show qisaa meesha ku jirtay inta waa lagu dhex jiraa inad waa lagu dhex jiraa clark bay sii haysaa abti halka adii ilaalin lahayd ma adigii baa ka dhanaansanaya unbuu magaraans ku war helay un horta may markuu soo miiraabay buu behel feedha milay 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 milo markuu khad ka dhigay ayuu sii waxa weyn markaasuu bay tiri abti ma adigii baa ka dhanaansanaya halka adii ilaalin lahayd maadaa ila kookoayo dadna markaasuu yaa heerada ka jimanki xanaaboa msu yaa intusaasiga qabto saasiga durki kadib markaasuu ku yidhi midda labaad labadiiba kala dhalaysaysa oo isla fadhiyaa ninkan inanta ku jiraana waa ooya ka yarina waa ooya abti ma intan ka soo baxa iyadoo intan adiga ku galaba beer ku kala jara su may abti wallaahi may may abti may abti wallaahi wabilahi anigi reerkaygii bur ayigu ogaay haddii laaha sheekh baa shaydaan ku galayna inaan anaygi yiri abti ka daabuura may abti ka fasanaysa inaan beerka laba ku kala jaro shaydaan dee kaa il helay ma jirto qof qof kasoo bixi karo qofka shaydaan qof intuu kasoo baxo qof kala geli karaa ma jirta waabside markaasuu yidhi minoo nabadgeli haa wallaahi oo miyaa waalaa maay soo celinay suu yihi iminkana waan ka baxayaa sii kaxay suu yihi soo taba gasho abti iyadoo abtahay soo taba gasho yaa la isku tacdiin markaasuu yidhi kiira kalarka sii tahay oo kiira haade hew isagoo fiishtaan ku shaqaynaya dalay dhacda gabadh intuu cirkaa uqaaday kashaydaan bu qof ka baxayana dhul ku dhuftaa mogta dhul ku dhufto markaasi soo booda inaga kasoo daba carar arxa ku dhac arxa ku dhac sitaayo barbar socaaniga ilaahow sheekhi iyo magaalada ku gaadhsiiyo isleey markaasay tiri waa maxaa ku dhacaa dee ninna barbar soco mooye markaasay tiri waan fahmay maarintii baad dareento show inaan kastoo raaca waxaasaa kaga soo dhex baxa iyana way ogaatay inatuna qurux badan tirnayna kibi meel yar wayawada fadhiisabsitin inaan anihii dhibaatadaas haysata baanahay markaan qofka la fadhiyo unbuu imanayaa dhararag ay uga sheekaysa arrintii waxaa noo yimi ninkiioo madowga saaran iyo baqdinta iyo naxanta islada shaydaanka bidhaawa ku galayba arxa ku dhacay markaasuu yidhi xoyga ma dhicin markaan qodqodna cabaar qodqodnay noo sheeg buu arrintii nooga sheegay habeenkii oo dhan si aan u qoslayn nafta unbaa naga dhicin asxaabta qaaliga ah sheekada ninkaanu saaxiibadan ahay ku dhacday ayaa maanta idinla wadaagayay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu